بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. داوديا ملك سو دنيا دعلي لك جوكتان ومركله يو ايرو تي في وبرنامج غارا ومانتا عن كفلا قين دونو قدم ان اوغو مغا دلني قودها رير غلبيدكا يا رير بريغا او لغا يابا اما يعني اما لغا عبسنايو انو دغال دحمرو رير بري يا رير غلبيد مركا لينهاي وا يوروبتا شيبا كميدا او بريغا يو غلبيدكا يوروب يو wadamada kale huwanta la ah ee la ku xiran wadamada reer galbeedka gaar ahaan sida Mareykanka oo kale ee barnaamijkan waxaan ku soo qaadi doonaa dhowr arrimo oo runtii muhiim ah waxaan ay ugu martay aqoonyahan daayal wadana Cabdi Daahir Maxamed Islow oo ku magdheer Qoryooley oo degan dalka Ingiriiska mudane waan ku soo dhaweynayaa marka koobaad ku soo dhawaa Aero TV aan waxa ku dhawaa Aero TV aan fasaxadi iyo dhamaan daawayaasha kulligooda wayahay aan bal su'aasho koobaad waxaan doonaa ku weydiiyo waxa la isku hayo dagaalkan looga cabsii qabo marka koowaad maxay tahay soo dhawow aan waxaaha aan dagaalkan oo Ukraine looga cabsii qabo waxay tahay aan Ruushka oo saga ka cabsii qabo wadamada Europe aan in Ukraine ay ku biirto NATO marka hore marka wuxuu ka hortagay in Ukraine ay ku biirto NATO marka wuxuu isleeyahay aan hadii Ukraine ay ku biirto ama sida uu yiri dan waxa dhici karta halkaas in oo waxaan la dhaho missile in xadooda lagu rakibo marka wuxuu yiri Ukraine waa albaabkeen hore waay marka wuxuu ka cabsii qaba in Ukraine ay gasho gacanta NATO ama ay ku biirto NATO marka ciidamadan uu hadda uu soo dhoway ama xuduudka uu keenay wuxuu leeyahay waa ka hortag waay laakiin waxay dawladda Ruushka wasaaradooda arrimaha dibadda ay sameysay 8 qodob ayay keenan oo miiska keenan ay leeyihiin sideedan qodob waa in loola fuliyaa horta. Sideed qodob marka waxaa waa in Ukraine aysan ku biiri karin wadamada NATO ama la isku yiraahdo inay ku biirto. Marka mid kale marka waxaa waa in NATO aysan isbalaarin dag, aysan isbalaarin karin. Sababtu waxaa waa markii xilligi 1990 oo markay Ruushka uu celinayay meesha la yiraahdo East Germany uu celinayay, waxaa loo balan qaaday in NATO aysan isbalaarin doonin. Laakiin balan waxay leeyihiin balanqaadidaas oo dhan waxay ahaayeen balanqaadi oo afka ayay ahayd. Laakiin markan madaxweynaha Putin wuxuu rabaa in uu yiraahdo hadal marano waxaan rabnaa waddo oo sharci ah 8 qodob marka uu miiska keenay in loo saxiixo iyadoo oo ah waddo oo sharci ah hadhowna lagu xadgudbi karin. Marka qoraal ahaan ayuu u rabaa 8 qodob oo waxaa ka mid ah in meeshii hadda NATO joogay aysan ka dhaqaaqi karin meelaha miisadooda ay ku xiran aysan la dhaafin karin wadamo kale inaysan ku biiri karin laakiin waxa ogaataa NATO waxay leedahay sharci oo ah qof waliba inuu ku biiri karo NATO ee albaabada ugu furan tahay marka meesha kasta waxaa ka imaanaya khilaaf oo ah sharciga NATO u deganaa wuxuu yahay albaabkooda uu furan yahay nin walba oo raba NATO inuu soo galo ama uu codsado sharuuduhu ayuu buuxinayaa wuxuu ka mid noqonayaa NATO ayuu ka mid noqonayaa marka waxaa jirta dal kale oo Latin America ah oo ku biirta ayaa jirta oo NATO ku biirta marka waxaa marka waxaa la isku haysa waxaa waay inay NATO aysan isbedelin hadii ay hadda Ukraine ay gacanta u gasho waxay noqonaysaa in haddana wadamo kale ay isbalaariyaan way dhawaan waxaan ogeyn sanado ka hor Ruushka oo murqiisa gilgilay oo Ukraine kaba hal dulmaray oo arrimo cajaayib ku dhigay wadanka dhexgalay sidoo doona ka yeelay adduunkana daawanayay haddana waxaa la leeyahay Ruushka inuu dagaal ku soo qaado Ukraine ayaa laga yaabaa taa hore iyo tan markaad isqabadsiiso suurtagal ma tahay in sidii hore Ukraine haddana dib loo qabsado hadaa fiirisid haddadan iyadoo 100,000 oo ciidan oo hubkooda iyo waxooda dhan oo haystaan haddana Putin ma dhahay waxaan weerareynaa ama qabsanaynaa Ukraine ayaa qabsanaynaa markii su'aalahaas la weydiiyay wuxuu leeyahay anaga meel aan u socono male waxaan joognaa xataa ayaan joognaa marka halkaas waa laakiin dhibaatadu waxay ka taagnaanaysaa hadii ciidamada Ukraine iyagana ay isbalaariyaan oo aadaan dhinaca maxalladahay Ukraine Eastiga waxaa ogtahay magaalooyin waxaa jira dhinaca Eastiga oo Donbas iyo waxaas la leeyahay meelahaas dhan waxaa degan dadka Ruushka ayaa degan kulan waxaa ogaataa Putin wuxuu leeyahay Ukraine waa dadkeena waay waa dad aan isleenahay waay kasoo bilaaw qarnigii 9aad ku xuji boqorkii la dhihi jiray taasa oo la dhihi jiray oo 1900 oo laga tuuri jiray ku dar xilligii Soviet Union-ka dhammaan intaas doon Ukraine waxay ka mid ahayd
waxay ka mid ahayd midowga soviet ayay ka mid ahayd, marka qayb oo waxay ka mid ahayd ruushka ayay ka mid ahayd. Marka dadka ruushka iyo dadka ukrain aadi aad ay iskugu dhow yihiin. Marka dadka ruushyaanka ma aaminsno ukrain as ahaan dal inay tahay. Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay xilligii 2013 ayaan u malaynaya, markii dowladdii oo la lahayd calaqaad wanaagsan la lahayd oo ruushka waa tii la afgembiyey oo u baxsaday wadanka ruushka u baxsaday. Marka iyadoo la leeyahay waxaa laga soo shaqeysiiyey qolo kale ayaa afgembiyey. Marka qolada hadda afgembisay, marka waxay rabaan iyagana in ay isbalaariyaan oo ukrain oo dhan ay qabsadaan. Laakiin kuma ekaanas, waxaa ogtay 2014-kii waa tii ukrain oo laga jaray meesha la dhahaa Krimia laga jaray. Marka iyadana reer ukrain ma aaminsno Krimia inay ka mid tahay ruushka ay ka mid tahay, walow Krimia ay sameeyeen referendum ay sameeyeen ama cabdi ay qaadeen oo dadka ruushyaanka xagas degan ay yiraahdeen waxaan ka mid nahnay ruushka ayaan ku biireynaa. Marka laakiin ayaga ma aaminsno xagasna waxaa waa ciidamadii maraakiibtii iyo awoodii dhan ruushka ayaa hadda joogto. Marka laakiin waxa la isku hayo taasi keli ma aha, waxaa ogaataa waxaa jirto haddii dhinac dhaqaalahan iyadana aad fiirisid tumbo waxaa jirto la dhaho Nord Stream 2 ayaa hadda dhamaatay oo ah inay taas gaas ay kasoo qaado wadanka ruushka ay keento Jarman iyadana. Marka waxaa waaye waxa la isku hayana waxay noqon kartaa xaqa dhaqaalay noqonaysaa oo keli ma aha inay Ukraine ay ku biirto NATO keli ma aha. Laakiin ruushka marka wuxuu diidayaa in ay ka mid noqoto. Haddaad fiirisid markii dagaaladii uu ka dhacay Ukraine dhexdeeda, dhinaca dhan east waa meelaha ilaha dhaqaalaha waay, waa dhululkii beeraha waay, dhululkii warshadihi waay. Dhinacaasna marka waxay jiraan xagga oo dadka oo ruushka aaminsan ama raashiyaanka ah oo raacsanaya dhinacaas jiraan. Marka taas waa marka waxaan dhigay haddii hadda dagaal dhacay inay Ukraine ay la kala jaro oo caasimada intaas ka har oo intaas kale oo yar in ay bes ay noqoto Ukraine. Laakiin waa fiiridooda sida ay noqon doonto kolayn waxaa socday. Hadda la isugu imaaday January-dan dhexdeeda magaalada Switzerland oo wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka iyo kan ruushka ah. Laakiin wadahadaladii marka waxay u egtahay waxaa la yidhi marka hore waxay yihiin in la isku afgartay balse oo wiigan la sugay in oo loo keeno qoraal oo 8 qodob ay dalbadeen in laakiin in oo loo in loo yeelay. Laakiin waxay u egtahay in oo aysan yeelin ayaa u egtahay sababta waxa waaye haddaad fiiris hadda already waxaa la leeyahay ruushku wuxuu diyaarinayaa inuu afgembiyo dowladda Ukraine haddadaane wayahay markaan taa ka gudubno guud ahaan markaad eegto ruushka mid hore iyo hadda arrinta taaganba maxay tahay sababta uu doonayo inuu yureen qabsado? Sidaan aan sheegay sababta waxa waaye ma isaga 2013-kii aan u malaynaa meelahaas inuu ku yiri George Bush aniga ma aaminsan Ukraine inay dal ay tahay, waxaan u aaminsan Ukraine inay qayb Ruush ay ka mid tahay. Xal noocaas ayaa jirta xilligaas. Marka sababta waxa waaye Ukraine meel waxay ku taalaa strategic ayay ku taalaa. Marka waxay ilaalinayaan geopoliticska iyo taariikhda ka dhexeeyaan dadka Ukraineka iyo dadka Rashiyaanka ayuu ilaalinayaa. Kasoo bilaabo qarnigii 9-aad ilaa boqorkii oo taasa oo ahaa Ukraine mar walba waxay ka mid ahayd qayb oo Ruushka ayay ka mid ahayd oo waxay ka ciyaartay oo siyaabo badan ayay uga mid ahayd dalka Ruushka. Marka iyaga ma aaminsan dadka Rashiyaanka in Ukraine ay noqoto dal oo gooni ama ka madax banaan. Haddii ay noqonayso dal gooni waa inuu madaxweyne ama dowlad halkaas ka imaanaysa inay tahay dowlad oo calaqaad la leh dalka Ruushka. Okay, waxaan u imaneynaa wadamada reer galbeedka gaar ahaan Ingiriiska iyo Mareykanka labadaasi xagee kasoo gelayaan doodan iyo arrintan taagan? Okay, waxay kasoo galayaan waxa waaye dalka Mareykanka iyo Ingiriis waxay kasoo galayaan waxay ka mid yihiin NATO ayay ka mid yihiin. Maadaama ay NATO ka mid yihiin, Ingiriis wuxuu leeyahay Ukraine waa inay isdifaacdaa, waa in marka maadaama uu leeyahay waa inay isdifaacdaa, wuxuu geeyay hub badan ayuu geeyay oo hubkaas oo raba haddii dagaal uu ka dhaca Ukraine inay isticmaalaan oo ilaa iska xarbin karto ama iska celin karto dalka Ruushka. Marka waxay u direen haddana ciidamo oo tababar u sameeyaan oo Ukraine ayay u direen, waxay leeyihiin ilaa 30 laakiin ma direeno ciidamo oo ka qayb qaataan dagaalka ayay leeyihiin. Balse haddana waxay leeyihiin NATO waxaan dirnay maraakiibtani dagaalada igu xalqan waxaan gelinay Hagen ayaan gelinay ayay leeyihiin. Marka Mareykanka wuxuu ka mid yahay NATO ayuu ka mid yahay. Laakiin dhibaato kale waxaa jirta isla NATO dhexdeeda iyadoo oo wadamo badan ka mid yihiin waxaa ogtahay dalka la yiraahdo Turkiga wuxuu ka mid yahay NATO ayuu ka mid yahay, Jarmalkan waxay ka mid yihiin NATO ayay ka mid yihiin, Faransiiska wuxuu ka mid yahay NATO ayuu ka mid yahay. Laakiin madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan heshiisiyo madaxweynaha Ukraine iyo ninka la yiraahdo Putin ayaa rabaa inaan heshiisiyo. Balse waxaa ogaatay Erdogan wuxuu ka iibiyey diyaaradahan oo la yiraahdo dronka, wuxuu ka iibiyey Ukraine ayuu ka iibiyey.
balse diyaaradda Soomaalitii oo laga iibiyay waxay isticmaaleen waxay u isticmaaleen qaybtan kale oo raba inay ka go'aan dalka Ukraine ama aysan Ukraine xukumin. Marka haddana isaga wuxuu ballanqaaday Erdogan inuu sameyn doono waa waan uu sameyn doono, balse wuxuu ka mid yahay NATO ayuu ka mid yahay, laakiin waxay u egtay inuusan ku raacsanaadin wadamada NATO oo waxa ay sameynayaan. Haddana haddaa fiirisid NATO waxaa ka mid ah Faransiiska ayaa ka mid ah, Faransiiska ka mid maaha. Haddana maalintii wuxuu yidhi madaxweynaha Macron wuxuu yidhi wadamada EU waa inay goonigooni ay la xaajoodaan arrimaha amnigooda oo kala xaajoodaan Ruushka. Marka waxay u egtahay isla NATO dhexdeeda ayaa weli waxay ka jirtaa hurgufo, ayaa ka jirta oo wadamo badan aan ogoleyn siday hadda wax u socdaan ama ay leeyihiin go'aanka uu Putin keenay in loo ogolaado. Haddaa fiirisid dalka oo la yidhaahda Jarmalka, xataa wuxuu diiday inuu geeyo mucaawin uu Ukraine u geeyo sida hubka oo wadamo badan oo geeyeen isaga uu diiday, walow xataa wuxuu diiday xataa diyaarada oo hub wadan oo Ukraine oo la rabo in la geeyo in ay dalkiisii ay kormaraan uu diiday. Marka waxaa isleedahay welita NATO dhexdeeda ayaa isku fahamsaneen, laakiin waxa ugu firfircoon wadanka Ingiriiska ayaa ugu firfircoon oo leeyahay Ukraine waa inay isdifaacda. Waxaan garab taaganahay dadka shacabiga Ukraine, ayaan garab taaganahay inay Ruushka iska celiyaan. Marka laakiin hadafka ugu weyna wuxuu noqonayaa sida lagu joojin doono tumbadan labaad oo hadda timi wadanka la yiraahdo Jarmalka oo timi tumbadan. Marka waxa waaye haddaa fiirisa dalkan oo Jarmalka energigiisii ama gaaskiisii dhammaan uu isticmaalo waxay ka imaadaan Ruushka ayay ka imaadaan. Marka haddii ay la dagaalaan waxay noqonaysaa saameyn ayay ku yeelanaysaa xagga dhaqaalaha, ay ku yeelanaysaa waxay saameyn ku yeelanaysaa oo dhaqaalahooda ayay saameyn ku yeelanaysaa. Sababta waxa waaye haddii energiga ka imaana xooggiisi halkaas ay tahay, marka sidoo kale wadamada oo la yidhaahdo Yurub oo gaaska xooggooda wuxuu ka imaadaa Ruushka ayuu ka imaadaa, intaa Ingiriiska Ingiriiska gaaskiisa wuxuu ka imaadaa Algeria iyo wadamadan kale Norway ayaa ka imaadaa. Marka Ingiriiska saameyn sidaas u adag ma yeelanayso, walow saameyn yare ayaa ku yeelanaysaa maadaama suuqa ayaa wuxuu noqonaya cariiri noqonaya. Wayahay waxaad soo qaaday Erdogan madaxweynaha Turkiga, inta badan Erdogan iyo Putin ama madaxweynaha Russia xulufo ayaa ka dhexayso Jaynahana sidoo kale. Marka mararka qaar reer galbeedku waxay u arkaan saddexda wadan Turkiga iyo China iyo Russia inay aragtidooda ay kasoo horjeedaan, marka taa lafteeda maan la oran karaynin waa mid kale oo ayadana dab kusii hurinayso kala qaybsanaanta NATO. And of course NATO waxa waaye way kala qaybsantahay, waxay u qaybsantay waxa waaye dalka Jarmalka ma rabo in uu dagaal uu galo, sababta waxa waaye haddana waxay leeyihiin haddii uu Ruushka uu weeraro in ay cunqubateen ay saarayaan, oo sida hadda la yiraahdo waxaan oo lacagahan isku mariyo Swisska la yiraahdo in laga xiran doono ama la saari doono cunqubateen weyn ayay leeyihiin. Xataa hadduu weeraro marka waxay leeyihiin cunqubateen ayaa la saaray. Laakiin dalka Jarmalku waxa waaye isaga wuxuu ilaalisanayaa dhaqaalihiisa ayuu ilaalisanayaa. Laakiin Erdogan haddaa fiirisa isagoo haddana xulufo uu kala dhexeeyo Ruushka ayuu haddana wuxuu ka gaday diyaaradihii droneku ka gaday Ukraine ayuu ka gaday. Ukraine waxay u isticmaaleen dadkii oo Ruushka ayay u isticmaaleen, hal mar ayay isticmaaleen, laakiin se lama oga in haddana ay isticmaali doonaan. Haddaa fiirisa dalka Jarmalka wuxuu wadamo kamid a sida Finland iyo kuwa kamid a wuxuu siiyey hubuu siiyey, haddana wuxuu ku yiri hubka aniga aanii siiyey wadanka Ukraine ma geyn kartaan bila amar la-aan. Haddana wuxuu ku adkay wadamada uu isaga caawiyo hubku ku caawiyey in ay hubkaas aysan u dhoofin karin dalka Ukraine. Marka sida u muuqato waxa waaye Jarmalka marna ma ogolo in waxaan ay kusoo dhamaato dagaal kusoo dhamaato ma ogolo. Wuxuu ilaalisanayaa masaalixdiisa ayuu ilaalisanaya, Faransiiska sidoo kalena wuxuu ilaalisanayaa masaalixdiisa ayuu ilaalisanaya. Marka waxaa isleedahay NATO naftiis ayaa waxa dhici karto in oo ah ama lagu kala tagi doono ama ay noqon doonto inaan la isku raacin dagaalka hadduu ka harto meesha la yiraahdo Ukraine. Wayahay haddaan ka eegno siyaasadahan aad sheegayso isdiidane qaab siyaasadeed iyo qaab dhaqaale leh NATO ama galbeedka ama bariga, markaad eegto dadku inta badan waxay saadaalinayaan waxa dhici karto dagaalkii koowaad labaad oo kale lama filayo, laakiin dagaal qabow oo saameyn dhaqaale leh ama dee saameyn siyaasadeed leh inuu soo noqda laga yaabaa. Marka haddii taa dhacdo wadamada waaweyn ma laga yaabaa inay dagaalka galaan? Neil, horta hadda ka hor dagaalka nafsigiisa labaad baa adduunka dhinacaas uu ka bilaawday oo Ukraine uu ka bilaawday, laakiin hadda waxaan isleeyahay haddaa fiiris xilligii ninka la yiraahdo Napoleon oo xukumi jiray France xukumi jiray aaday ugu jaban, that's why Macron uu hadda u joogo wuxuu dabcan wuxuu ogyahay taariikhdii hore ayuu ogyahay in aysan dal ugu jirin dagaal weyn oo Ruushka uu la galo. Jarmalka sidoo kale way la galeen dagaal, xilligii oo Hitler uu talin jiray, kadibna waxay kusoo dhamaatay ilaa dhinacan Eastig inay imaadaan. Marka wadamadan maadaama ay hadda leeyihiin maya annaga diyaar uma nihi inaan galno, waxaan rabnaa waxaan inaan ku dhameyno waa waan aan ku dhameyno.
ruushkan wuxuu taagan yahay aniga dagaal ma qaaday, waxaan taaganahay xuduudkay ayaan jooga, ciidamada halkan aan joogna. Haddana wuxuu u qaaday hubka la yiraahdo S-400 dalka oo wuxuu geeyey ee belarusi ayuu geeyey. Marka halkaasna waxa waaye daris waxay leeyihiin wadanka la yiraahdo waxay daris leeyihiin Ukraine ayay leeyihiin. Laakiinse waxaa ogaataa maalin dhaweedna waxaan maqlay in uu ruushka isagana leeyahay haddii oo xaaladda la joojin waayo. Anagana waxaan qaadayna misoladayna qaadayna waxaan geynayna Kuba iyo Venezuela dhinacaas ayaan geynayna. Marka waxaa isleedahay haddaa fiirisa Maraykanka naftigiisa weli kuma cadcaddo inuu dagaal uu galo, balse cabsida oo keli oo la rabo ruushka in la saara waxay tahay in cunqabateyn la saara haddii dagaal ay dhacdo. Laakiin hadda waxay leeyihiin Ingiriiska, waxay leeyihiin ruushku wuxuu diyaarinayaa dowlad kale oo ah oo la shaqeyn doonta ruushka si ay u afgambiyaan midda hadda joogto. Marka haddii dabcan isla dhexdu hadduu dagaal u dhaco way dhici kartaa in ay saameyn ku yeelato, haddana ciidanka ruushka ay soo galaan dabcan inay taageeraan dowladda ay rabaan inay halkaas sii saaraan. Laakiin layskuma raacsan waxaa la sugaya heshiiska loo ballan qaaday oo isbuucan soo baxaayo, haddii la isku raacay labada wasiir oo arrimo dibadeed, haddii ay ku qancaan waxay noqonaysaa teshinka la karkarinayo dhan inuu hoos u degayo ayaan isleeyahay. Waayahay gabagabadii markaad soo xooriso mudane Cabdi Daahir, sirdoonada wadamada reer galbeedka inta badan waxay u adeegaan danahooga, waxaad moodaa inuu kaloo jiro social media ama warbaahinta guuda caalamiga in layska weerarayo ruushka dhinaca iyo inta kale dhinaca. Markaad arrimaha isu geyso gabagabadii, weerarkaasi hadduu sii socdo, dad kale in loo gacan haadiyo oo China ka mid tahay suurtagal ma tahay? China mar walba waxay ku xulufi noqonaysaa waxa la yiraahdo ruushka ay ku xulufi noqonaysaa, sababta waxa waaye haddii way adagta horta sida lagu takulso ruushka waa dal waxa waaye nuclear haysto waaye. Marka waxaa dhici karta haddooda finalka ugu dambeeya inuu isku difaaca keli hubka nuclearka u haysto, marka waxay noqonaysaa nin walba nuclearka inuu tuuro, taasina waxay ku keenaysaa adduunkan halis badan ayay ku keenaysaa. Marka uma maleyna haddii dagaalkii qaboobaa aan nuclear la isticmaalin balse ay ku dhammaatay waddo oo siyaasadeed ama qaab kale ay ku dhammaatay oo wadamadii laisku dhihi jiray Soviet Union laisku dhihi jiray ay kala noqdeen wadamo oo markaas si siyaasad lagu kala furfuray, oo kadibna ruushkii ninkii la yiraahdo madaxweynihii Gorbachev uu ogolaaday in wadamadan ay qaataan xoriyadahooda ay qaataan ay ka go'aan wadanka la yiraahdo Soviet Union ay ka go'aan, balse haddana waxaa balanti ay ahayd in ay NATO isbalaarin karin. Laakiin taasi waxay u eg tahay Putin uu leeyahay wadamada Western mar walba beenayeen oo sheegaan. Laakiin markan waxaan ka rabnaa garanti oo ah sharci cad oo ah in oo qoraalna la siiyo. Marka media naftooda hadaa fiirisid waxaa jiraan media oo dhinaca dowladooda oo taageersan oo ah kuwaas waxay karkarinayaan oo colaadihii ayay karkarinayaan. Sababta waxay u karkarinayaan waxa waaye waxay ku fikir yihiin dowladahooda ayay ku fikir yihiin, kuwa kalena marka waxa waaye way adag tahay oo waxaa dhici karta in aysan iyaga interest ugu jirin inay bahashaan siyaasadan ay sii karkariyaan oo meel khatar ay geliyaan ama dadka cabsi ay geliyaan. balse hadaa fiirisid maadaama UK aan joogno hadaa fiirisid BBC da kulli hadaa fiirisid badanaa aaday usoo qaadanaysaa Ukraine wax karaa. Hadda iyada ayaa sheegtay ama sirdoonkooda ayaa sheegay waxay leeyihiin ruushka inuu diyaarinayo inuu afgambiyo. Hadaa fiirisid waxaan umaleyaa Maraykanka naftiisi inuu ka watay shaqaalihiisii oo safaaradda joogeen, Ingiriiska sidoo kale inay dhimeen ama inay ka wada qaadeen aan umaleynaa maanta aan arkaa iyadana. Marka haddii ruushka isaga xataa wuxuu ka watay safaaradda shaqaalaha u joogeen uu ka watay, marka haddiiba hadda safaaradaha kala watay waxaa la sugayaa go'aanka soo bixi doona muxuu noqon karaa. Haddii go'aanka la isku fahmi waayo xaaladda sidee noqonaysaa, markaas ayaa laga jawaabi karaa inay colaad noqonayso iyo inay Yurub ay noqonayaan wadamo nin walbo oo ah in aysan ku raacin wadamada rabaan in oo dagaal ay sameeyaan, balse laakiinse wadamo qaar waxay leeyihiin Ukraine waa inay isdifaacdaa, waa in hub la siiya, waa in ayaga isdagaalaan. Marka waxaa la siinayaa hub casri ah la siinayaa oo taangiyada ruushka hadhowday oo waxyeelo sameyn karaan. Marka halkaas ay waayahay gabagabadii mirarka ugu dambeeyo waagi hore East iyo West marka lasu haystay ama NATO iyo Warsaw dunidu way la kala safneed, gaar ahaan hadaa soo qaata Africa Soomaaliya oo kale. Hadda ma laga yaabaa arrintani inay lafteeda ku fiido Soomaaliya ama Africa ama Asia ama wadamo badan oo waxaa jira weli dhinac shuuci ka ah, taa lafteeda ma dhici kartaa siyaasad ahaan inay ugu fido? Dabcan way dhici kartaa, lawana ma dhici karta, sababta waxa waaye isla naf xilligaas waxaa jirtay wadamada weysanka dhan hal dhinacay ahaayeen, wadamada oo Soviet Union-ka ama laisku dhihi jira shuuciyadana hal dhinacay ahaayeen. Laakiin hadda waxa waaye isla NATO naftigeeda ayaa waxaa ka jira hurgufo ayaa ka jiraan oo aysan ogoleen sida hadda wax loo wado. Taas waaye Macron maalinlowda uu leeyahay wadamada Yurub waxaa rabnaa iskeen oo gooni, taasi oo ula jeeda anagoo magac NATO aan wadan aan nahnay wadamada EU aan nahnay, isagoo ka khudbeynaya baarlamaanka EU
in aan ruushka la xaajoono ayuu leeyahay, laakiin ma aha anagoo magaca NATO aan wadan inaan la xaajoono ma aha. Marka taas waxay u egtahay xilligii hore way ka duwan tahay xilligi hadda aan joogno ayaan isleeyahay. wayay aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mudane cabdidaahir maxamed islow oo ku magacdhiga qoryole oo maantaan ka wareysanaynay arrinta ka taagan ukraine iyo russia oo meelo badanna saameyn ku yeelatay, mid dhaqaale iyo mid dhaqan iyo mid siyaasadeedba. dhammaan daawadayaasha qadarinta leh waan salaaminaa. cabdidaahir waxaan ku leenahay guuleyso.